السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلقا واحد تحسي تيران يلا وقدر يا دمان رير سومالي لان يا عيدا كقرن كبا انت امر كان كاي مادو هل واحد رانا يا نمان كاي نلد قال لما يجي هل نو واحد رانا يا رير سومالي لان انت كلا ولما بيش الرئيس الشيخ سحاق وانا رانا يا انقوه الرأي نمان كاي نلد قال لما يجي هل مان لي هرتي مدفر ربضان ايه نلد قال لما يجي انت انا قوش وانو قاري تيري حساهات ما يدنا نقري تشرين يدونكو ما يدنا نقري تشرين يدو قريه هنا اللي جو يجيو أيان هل كان إم بدن يدك جسوا مال تشرين رساس ترى يدك جسوا سرير تشرين ما أنت تنا يدو هاري قريه هيجي اللي جو يجيو أيان يدين كيدين هم بالي ينجا هم باليو ما أنت وانا قريه ستين حساهات هم يدو قال تقال وقالين دبى وانا كبوسه صعد عليه ستير maalin tan ka guuleystana qir ee idinka halkaas aan idinka tagaya wax udur daara iyo wax kale iyo waxa keenay maayo qodobkiin halka ku eega ee dhanka kale reer sheekh isxaaq ayaan hal iyo laba bal iyaga kaga tagaya hortay saal la socoteen maanta ciidankii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waa laga gacan sareeyay reer Soomaaliland intiisa kale halka ay noqday reer sheekh isxaaq oo runtii isu sheegaynaa reer Soomaaliland inta kale halka iska dhig ولا سمرون ها هاتو ولا عيسى ها هاتو ولا وحا ويا دول بهانتي ها هاتو ولا ورسنجري ها هاتو ولا وح كستا ها تير هير سومالي لان انت كلا برتاني ما انت عيدا كغران كعدة كبسي وحا ويا هير شخص حاقوي موران كودا ايا اسقب غبسي كودا ايا وحا ويا وحو دا سا عيدا كادح كلاي والله سعوتانو عيدا كما انت هالكا وحا ويا كودا قالامي كورمان نوا ويا اسكارسين تانا والله غتشرا markii dambana ayro dhalatay baa la soo saaray taas iskaga kale waa arrin ciidan intaas markay dhacday halkan maxaa ka sameeyay waxa jiray dad fara badan oo intii guulaha ciidanku uu gaaray ciidanka qaranka aan hadli jirin oo aad moodaysan ay kaadidu ku dhagsantay shib ahaf kooda laba leera saara balbaha qaarna meel aan cala cala fadhi jiray oo maanta markii ciidanka qaranka laga guuleystay waxa weeyaan halkan farxad la kala batay waal kanaanu dabaaldegooda uga taaglaan su'aal baan idin weydiinaya waliba dadka dadka darar waa dad reer sheekh isxaaq kamida been idin sheegi maayo cid kale ma cid kale aadayn maayo walaal banaanka idinku bax waxaan idin sheegayaa dadkaaso idinku marka dabaaldegaysaan makii guusha gaadhay baa ahaydeen makii ciidanka laayay baad ahayd makii gaadiidka qabsaday baad ahayd makii halkaa ka soo saaray baad ahayd makaa halkaa u hadhi doonaa taa kuma tahay aad ugu waariyo ما استغنى عداتها وهذه ما تدبال دقية قول ما قاعد مدباني دين شيء بريد تولي نيكاس طوال كان ما تدبال دقية يا نيكاس طو كفر أحسن شبك عيدا كغرانك يا نيكاس طو كفر أحسن دلك ولالك يا نيكاس طو كفر أحسن وحوية بريد تولي يسقو فتقى وانبا يا وحوية إلا هايو مال ميتة يسقو فتقى وانبا دسو تاقنان دون تاتتك كأوهو كأوهو باهيدا بضان ايوهو تلعسانا aniga iyo ninkaa maanta dawada ruuxaya ee ninkaa dawada ruuxaya walaahi beeridi sheegi maayo qadiyad haday noqoto oo ninkaasi labadayadaba noo baahdaan uu qaadanayo aniga oo saagu maalaya maalinta guuleystana waan hambalyeynaya maalinta guuleystana waan sheegayaa anigu qadiyadna waan la ku dhimanaya maantana bartay horan taagan dagaalkuna waliba waa naga dhaxeeya ragga iyaga dagaalkuna waa naga dhaxeeya hase ahaatee labadeenu haddaynu meelisa soo wada taagno anaan lay qaadanaya adiga lagu qaadan maayo sababta lagu qaadan waayo waxa weeye malihiid wax qadiyada malihiid wax go'aan ninka aniga iibsanaya ninkaas sidoo oranaya aniga shartiga la ila galo iyo ninka haddana heshiis wada galo heshiiska waan ka dhabanayaa laakiin uu kama dhabayn kartid maalin badhina cabaad isaga wardi ya maalin badhina ayaad isaga wardi waxa leeyahay dadka noocaas iyo filinka noocaas ku foogani bal meeshay u socdaan ha fiiriyeen waa xaggee xaggaad u socotaa bal meeshaad u socotaa unaeg bas markaa waxa weeyaan isqiimeeya hadday kula saxnaato soco haddii aanay kula saxnayna bal hadday dhinacaad u socoto iyo jidkaad ka timi siduu yahay war khayr iyo barwaaqo.